waxaan ugu xigo TypeScript aan ugu xigo saa aaminsanahay TypeScript waxay noqon doontaa waxay qaadan doontaa meesha JavaScript ku jirto ama JavaScript ayaa la ekaan doontaa mustaqbalka. Marka waxaan dhihi lahaa waa loo baahan yahay inaad taqaanid TypeScript, meesha JavaScript ka samayn lahayd mustaqbalka TypeScript ka samaynaysaa, sababto loogu baahan yahay TypeScriptna way iska caddahay. TypeScript waxa weeye waa JavaScript oo micnaha lagu daray waxyaalo badan, waa yugutay waa JavaScript plus weeye. Waxaa lagu daray waxyaalo badan sida camal type safety, camal waxaa lagu daray waxyaalo badan oo safety ah oo loogu talagalay in lagu sameeyo production level application. So JavaScript waxyaalay ku xunta waxaa weeye waa wishi washi waaye, markay noqoto waxyaalo badan ma cadda waxa ay ka wado. For example, markii aad sameynaysid variable way iska qiyaasaysaa, let's say variable aad samaysay waxaad lamid dhigtay 25 variable kasto inuu ahaado soo ma aha number, and then variable kasta hadii aad 25 ki aad calaamada quote aad geliso wuxuu ka dhigaa string automatically wixii ayada isbabedeleyso. Intii dhihi lahaa may waxaa number waaye fadlan ha ka dhigin saan ama saan uma qaadan kari. So anyways, TypeScript waxa weeye waa JavaScript oo qatar laga dhigay oo much more predictable oo waxyaalo badan samayn karto. So scratch aan kusoo bilaabaynaa. I know waxaan samayn karaa, we could go to here and then meel yar aan kusameyn karaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso processka. So waxaan samaynaynaa folder cusub. Folderkan waxaan ugu magacaabaynaa let's say TypeScript of course, and so gudihiisa waxaan gelinaynaa ilaah hadduu ku roon yahay waxyaalo kala duwan. Marka hore aan ku furnaa editorka. So hadda waxaan samaynaynaa file, inta ka samaynaynaa let's say something like index.js aan samaynaynaa. Waxaan kale oo furaynaa terminalka, waxaan initiate gareynaynaa ilaah hadduu ku roon yahay node. So let's say npm init aan dhahno, waxaan samaynaynaa package.json file. So let's say waxaan leenahay TypeScript lesson, and then okay deh wuxuu noo sameynahay json file, yes, package json. So mty kan hadda waxaan soo install garaynaynaa TypeScript. Marka TypeScript waa inaad ku install garaysid node. So waxaan leenahay inta marka npm install waxaan leenahay TypeScript, and then waxaan leenahay save. Intana waxaan gelinaynaa dev. So hadda waan install garaynaynaa. Waxay noogelaysaa meeshaas as a dependency ayay noogu gelaysaa meesha. So waa inaan ku magacaabno magaca kalatan, waxaan leenahay test, way noo diideen in aan ku install garayno. So hadda aan install garayno. Also waxaan bedelay meeshaan save, and then this one habka cusub waayay dhaheen. So let's just install. Waxaan raan garaynaysaa scriptigan kabacdi ayagaa kugu shubaa meeshaan. So saa ujeeda hadda dependencies waa TypeScript versionkeedu kaasa. Meeshaan oo scriptiga waxaan u baahanahay inaan gelina hal command oo la dhaho TSC I think in la dhaho. Kabacdina intana TSC la gelinaysaa TSC. Kan waxaa lagu raan garaynaa marka TypeScriptiga lagu raan garaynayaa. The next thing aan u baahanahay wax marka inaan initiate garayno waaye. So meeshan hoose waxaan leenahay npm run, waxaan leenahay tsc, and then waxaan leenahay inta init. So hadda waan raan garaynay, waxaan ku darnay un halkan laba dhaash kale aan ku darnay init ayaan niri. Kabacdi haddaa aragtay arintaas successful created filecast. So file ayuu sameynayaa loogu talagalay TypeScriptiga. Filekan waxaa ku jira configurationka loogu talagalo dhan oo TypeScript ay leedahay. Waxyaalo badanaad enable garan kartaa, laakiin waxyaalo ugu muhiimsan waxaa strict mode, strict iyo target, iyo kan inay enable yihiin. Waxyaalaha kale optional waaye, waxyaalo kale badanaa ku dari kartaa. Meeshaan ka sameynayna index.js waa inaan bedelno index.ts inaan ka dhigno weeye. Maxayla TypeScript kuma dhammaata js, waxay ku dhammaataa ts. So inta waxaan ku qorayna marka saa ujeedid browser, xataa editorku ku sheegaa waxay tahay. Inta waxaan ku qorayna marka wixii TypeScript aan u baahannahay intaan ku qorayna. So for example, camal waxaan qorayna function yar aan qorayna, let's say function waan qorayna, waan ku tusaya sida u shaqeynayo. Let's say function hello la dhahaan qorayna. Functionka hello waxaan gelinaynaa gudihiisa name, intana waxaan gelinaynaa ilaa tukurniya age. Kabacdi aan furayna sida JavaScript caadiga ah weeye. Kabacdi inta waxaan leenaa console log, hi, my name is,
and then waxaan gelinaynaa name, intana waxaan gelinaynaa waxaan leenahay an I am okay, waxaan leenahay age comma years old aan leenahay. Marka tan wuxuu sheegaa marka basically waa hello console lagu dhahayo. So hadda TypeScriptan ku jirnaa, saa u jeedid ma garanayo waxaan wuxuu yihiin. So wuxuu ku leeyahay wuxuu sheegaa wuxuu ku leeyahay parameterskan ma caddo wixii yihiin, fadlan cadde. So hadda inaad TypeScriptan ku jirto inaad u sheegtid aad dhahdid saas, aad dhahdid waa string way kan, soo dhaweeyo kan waa string inaad dhahdo way kan waa inaad dhahdo waa number way. Haddaan caddeynin ma ku shaqeynayso number. So haddii aan run gareyno, I think number, okay, yeah. So haddii aan u yarno function kan, so waxaan leenahay for example something like waxaan leenahay hello, waxaan gelinaynaa Abdi, intana waxaan gelinaynaa Tony. So hadda waan run garayn karnaa meel nagama tusaayo, laakiin waa habka u run garaynayno waxa weeye hoos aan ka run garaynaynaa. Inta waxaan leenahay npm run tsc aan leenahay. So hadda wuxuu sameynaya file oo JavaScript ayuu sameynaya automatically. So ujeedid file index.js ayuu sameeyey. Markaan galnana kor waxa ku qoran use strict, macnaha JavaScript waxaa loo sheegaa inaa strict ahaataa la rabaa. Waana isticmaali kartaa outside of maxaa jira TypeScript waa isticmaali kartaa, and then functionka isku midki wey wax kasto except wuxuu ka bixiyay numberkii iyo waxaas. Laakiin TypeScript waxaas ku fiican tahay. Waxaa kaloo sameyn kartaa kor ayaa ku sheegi kartaa sidaan website ka arkaynay. Waxaa sameyn kartaa wax ladhaho declaration aan sameyn kartaa, let's see what is it, aha, waxaa sameynaysaa wax ladhaho what's going on with this, interface aan sameynaysaa wax ladhaho. Interface-ku wuxuu ka caawinayaa, waxaa sheegaysaa exactly waxaan wuxuu yihiin. So waa sii qeexaysaa and hadhow markaa isticmaalaysa ku sheegaa wuxuu ku leeyahay mafaarisnay maarata waa string way ma gelin karta number ada asaa ku micnaa ku istaajinaya. So TypeScript saas waay saas u shaqeysaa basicgeed wakaasaa. Waxyaala kaloo badan ay leedahay inaad baratan oo u baahan tahay daarto inaad noqoto developer khatar ah. So waxa ku xiga u baahan tahay inaad taqaano waxaa weeye sida databases u shaqeeyaan, for example aan MySQL, Postgres, MongoDB kala duwan waa database kala duwan si u shaqeeyaan. Of course MongoDB waa ka duwan tahay MySQL. MongoDB looma isticmaalo luqadan MySQL, waa no MySQL laha, waa document ama JSON like format weye. So waxaan sameynaynaa hadda SQL aan fiirinaynaa luqada loo isticmaalo MySQL iyo also Postgres. For example hadii aad rabtid inaad wax ka bedeshid websitekana aadi kartaa, wuxuu leeyahay casharo badan oo ku saabsan SQL. Waa ku test garan kartaa waxyaala, for example hadda wuxuu leeyahay inta select all madarta calaamadaas waa wax kasta waaye from customers kan waa kuwana 91 records ku jiro. Meesha ay tahay where luqadda si loo qoro waa batanaaba where meesha ay tahay country meeshu ka yahay Mexico. So waddanka Mexico ii soo qabaa leedahay wixii customer ku jiro. So run aa leedahay wuxuu ku soo qabanayaa waddanka Mexico wax ku jiro dhan. Waxaad samayn kartaa hal qayb oo column ka mid ah dooran kartaa, for example waxaad dhigi kartaa address iga soo qabo meeshaan wixii Mexico ku saabsan address kugu soo qabanaya. Waxyaala badana command carada ka badan u diri kartaa oo aad samayn kartaa. So MySQL-ka ama SQL-ka saan u shaqeeyaa waa basically very basic waaye. Waxaa haddaa mar barato aad ku takhasusto qatar ayaa tahay, waxaad ku noqonaysaa very advanced dadka looga dambeeya dhinaca database-da. So SQL-ka lagu sheegaa waa intaan. Of course waxyaala badan uu leeyahay joint, inner joint, left joint, waxyaala caradka badan uu leeyahay. Laakiin waxyaalaas waad xifdin kartaa, meelaad dhigan kartaa, kabacdi hadhowdii waad isticmaali kartaa. Si la isugu xirxiro waayo waxyaalaha dadka bartaan oo aad micnaha u adag. So databases-kana u baahan tahay hal bonus aan ku darayaa, one dhibic kale oo bonus ah. Dhibicdaasna waxaa weeye inaad taqaaneed systemka la dhaho GraphQL. Waa system hadda imaanayo oo loogu talagalay in uu joogaa dad badanaa isticmaala, ani xataa waa isticmaalaa. Waxaa loogu talagalay meeshii aad isticmaali lahayd RESTful API oo aan ka hadalnay already oo API-ga caadiga ahaa.
كان وحاوي وكدوين يها ونقشات كلاوي ماشا استعمال لهيد API كل دون أو أتسمين لهيد for example إنتا كسمين إني API people وحسمين سا API كلا API كلا حال API بس أتسمين سا أنه هاكس API كسو جيد نيسا وحاليها أباه نيضون وريكوست غرين سا for example هاد هالكا محولي هاي جستا حان أباهنا هاي هيرو وحان أباهنا بس مقعا وحاك لو ريكرتا حان أباهنا هاي هايد كيسا of course uu ku soo render gareen aad sidii json ahaan uu ku render gareenaya and then that's it wax kale u baahan tahay jiro so graphql waa habka cusub oo wax loo sameeyo company badan ay isticmaalaan marka aan dhihi lahaa kaasna hadda bartid qatar ayaa noqonaysa waxyaalo kale oo badan ay jiro intaan bisma ahan waxyaalo arad ka badan ay jiro ma ahan waxaan dhihi lahaa hadii aad taqaanid macnaheedu waxyaalo kale aad niyad ku haysto host gali waxyaalo badan oo ka booda jiro waxyaalahan waa wax aniga dhinaciiga bias aan ku ahay oo aan isleeyahay qofka dubarto waxyaalo badan ay ka anfacaysa haddii ay jiraan waxyaalo kale wii jiraan of course waa ogahay boqolkiiba boqol fadlan hoos ku soo qor la sheer garee dadka si aan u badinno waxyaalahan casharana waan ka samayn doonaa mid kasta oon ka hadlay waxaan sida reactiga nojs-ka waxaas oo dhan casharo oo daqiiq ah oo isku dubaridan markaas subscribe channelka insha allah intaas kusoo gabagabeynaya aad aad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.